dalka Turkiga ayaa waxaa maanta oo salaasaha ka furmaya wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya mas-uuliyiinta dalalka Ukraine iyo Ruushka, kadib markii wafood labada dhinac ka socda ay soo gaadheen magaalada Istanbul. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu kulan gaaban la qaato kahor kulankooda oo ka dhacaya qasriga Dolmabahçe. Wadahadalladan ayaa yimi kadib markii Erdogan uu xadii toddobaadkani la hadlay madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Ukraine, isla markaana dhinacyada ugu baaqay inay nabad qaataan oo xabajooji rasmi ah ay sameeyaan. Xilli colaaddu ay faraha ka baxday ayaanu dal ahaan intii karaankayaga aanu ku dadaalaynaa tubta nabadda iyo sidii ay dhinacyadu isugu afgaran lahaayeen xabad joojin, iyadoo ay saaxiibtinimadayada labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin, ayaa uu yiri madaxweyne Erdogan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in waxa dalkiisa ugu badan ee uu rajeynaya ay tahay in lagu heshiiyo xabad joojin dhaqangala. Waxa ugu yar ayaa noqon doona arrinta bini'aadanimo. Waxa ugu badan ee lagu heshiin doono heshiiskani xabad joojinta. Wasiirka Ukraine ayaa sidaasi ku yidhi wareysi uu siiyey telefishinka Turkiga mar wax laga weydiiyey baaxadda la filayo wareegan wadahadallada inuu ka soo baxayo. Dhanka kale, xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa isniintii ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda iyo in la dhaqangeliyo xabad joojin bini'aadanimo si Ukraine loogu ogolaado wada xaajood siyaasadeed oo dhab ah iyo heshiis nabadeed oo ku salaysan mabaadiida axdiga qaramada midoobay. Si uu soo afjaro duulaankani uu Ruushku ku qaaday Ukraine, waxa uu marar badan wadahadallada ku sheegay inuu u baahan yahay in Ukraine ay ka tanaashusho qorshe kasta oo ay ugu biireyso gaajaanbuurta NATO iyo in la ilaaliyo dhexdhexaadnimo buuxda, taasi oo xukuumadda Kiev ay u aragto faragelin lagu sameynayo madaxbannaanideeda, isla markaana ay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin arrintaasi. Warda Amin, CBA TV.